دكتور عبد الوهاب داهر علسو خبير ku takhasus qalliinka guud iyo qalliinka casriga ah ee laserka waa dhakhtar ay bulshadu u aqoonsatay mid ka mid ah dhakhaatiirta ugu khibradda badan looguna kalsoonida badan yahay dalka. Dr. Abdi Wahab waxa uu ka mid yahay aasaasiyaasha isbitaalka Kaafi oo ah mid ka mid ah isbitaalada ugu tayada wanaagsan Soomaaliya. Dr. Abdi Wahab waxa uu leeyahay khibrad uu muddo dheer uga shaqeeyay Soomaaliya qalliimo kala duwan, gaar ahaan kuwa la xiriira qabsinka, eernada, xameetida oo laser ah, burooyinka, qanjirada oo open iyo laser ah, qalliimada baabasiirka, qalliimada dhaawacyada. aqoontiisa iyo deganaanshihiisa inta badan waxay ka muuqdaan natiijooyinka bukaanada uu daweeyo, kuwaas oo idamka aan la helay caafimaad buuxa iyo nafis degdeg ah. tani waxay iftiiminaysaa laba arrimood oo muhiim ah: xirfadda sare ee Dr. Abdi Wahab Daahir Calasow iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay isbitaalka Kaafi. Dr. Abdi Wahab Daahir Calasow maanta waxa uu noqday magac ay dadku ku xasuustaan daweyn, daryeel iyo kalsooni. Soomaaliya waxa uu yahay mid ka mid ah khubarada dhifka ah ee dib u dhisay caafimaadka, meeshana ka saaray qalliimadii loo aadi jiray dalka dibaddiisa.